waatay daawadeelo markii barnaamijkeena aad uga barateen shabakada caalamiga ah Hadwanaag News oo maanta inoogu martay yahay Abwaan Cabdi Wadaad yare kulayd Cabdi Wadaad yare cid garanaysa de Abwaan oo kaliya tama ah waa jilaan dhinacyo badan oo riwaayadaha Sooran iyo Jiwaan iyo waliba dhinaca Maansooyinka aan maanta uga fadhino Cabdi Wadaad yare waxa jirta maansa tirsayo shantara la yiraahdo in rag badan baa kugu la jira maansadaas oo gabiga dhexdiisa ku xuseysa minay kugu la soo galaan baa doonaysa iyo ayaguna wadahadooda ka dhiibtaan mise waa si kala farsameys een waxa weeye een waa jiraan in rag badan een aan ku daray ila 7 nin oo abwaana een waxa weeyeen yana aragtidooda inay ka hadlaan yana een ayaan de ugu soo galiyay ugu la jiraan iyo inay shaandheeyaan oo wixii magaranayshay ay de magaranayshay ka fahmaan ama kuma khaldan ay de ka hadlaan sidaas u yihiin mashallah intina maansada gudagalin Sooran iyo Jiwaan riwaayado badan baad la soo matashay riwaayadaha la soo matashay maxaa ka mid ahaa een Sooran iyo Jiwaan riwaayado badan ayaa la matalay qaar ka horreeyay gaar ahaan u matalayna waa jireen sida ay barnaamij uu akadeemigu lahaa oo loo jiray maamul wanaaga oo yaani ga waxa weeyaan ha een iyaga filmaan badan ayaan wax ka wada matalay qaaran gaar ahaan u matalayna oo ila dhowr iyo tobanina waa jiraan iyagana ila dhowr iyo labaatan filin ayaa la matalay marka waxa weeyaan way jiraan kuwaas waxa ka mid ahayd in xisbiyada walbahar walturaab tii hinaasaha oo kale maxaan ku lahaa tii dhaqankii habluhu wadnaha dhaglay ay jiireen maxaan ku lahaa tii haamaha oo kale jinjinka oo kale een qaar aan u gaaruma jiro baaciye mid la ilaahay goobina barkaygaysi een maxaan ku lahaa riyo iyo raamsi maxaan ku lahaa een hantidan aan maanta haya waa inaan haabu shida mid la ilaahdo een waxa weeye way badan yihiin ha maasadan jecelahay anaga iyo daawadayaashu baa inaad nooga dhawaajiso way hay maasadu waxa weeyaan een waan marinayo wixii ku dhex jiray dadku iyaga ayaa ka dhixiray maasadu waxay jiray shantarad hoos baa loo shuuqayaa shaxbaha la maleegayaa beeluhu gaargaar u shire cidii leela shawray iyo ninkii shilin doonayana hoos baa loogu sheegayaa hoos baa loogu sheegayaa shukaanta kuwa hayiyo kuwa shirka noogu jira ragga hadda loo sharaxan shuraaka cid bay yihiin shisheeyana waa yaqaan dadkan wuxuu sheegilaa indhahan shaadir baa ku xiran murtidan aan shiilay iyo haddana casharka u shushubo shifaan ayuu qaadanay shanta iyo tiradii sugnayd shan bay maanta dhaafsan tahay shiikuna wuxuu sheegayiyo shuruudii wuu ka baxay adduunkuna shaamareer erkay ku shareeran tahay sheedi wax ka eegayaa shabeellaa lagu ballama shabeellaa lagu ballamay aqoonsigii reer Shafiil shalayta ay doonayeen maantuu shalab dheer ku dhacay garsoorii cadaaladii shidkii yemiinkaba ka dayey markuu sheegee sharaxay miyaan shaabuu ku dhicin wixii lala shuuqiyee wargeyshadu shaaciyeen maantaa shaahid loo arka xalaan shawro saq dhexe intaan shaarkii gashaday qareenkaygii la shiray warkii buu ii shiraba shaxdii faalkaan dhex galay inaan waran shoob casiyo inaan wargeyshaa shaqalo inaan waran shoob casiyo inaan wargeyshaa shaqalo labada shaac guduud socdaal ayuu ii sheegayaa shamaaliga xeebihiyo shacaabiga buurihiyo intaan shaydheer u baxo intaan shib ilaa dibnaha inaana sheekaba furfurin ayuu ii sheegayaa ayuu ii sheegayaa shushlaa xaymaha wade shareerka ku raaciyo kuwa shirixyadu go'een halbowluhu shaandhe yahay shafkana gumicii fadhiyo maryaan shaki baa ku jiray shucaa iyo qaylad iyo wasiiradan shoor ku galay shirqool bay dareensayin shiraacdana waa galbeed sheedii bari bay qabteen buu hadla shiil baa ku taal laaskuna shaashow bar kale sanaag iyo bari shishana waxbay shaandhaynayaan markuu laabsalax sharaxo Abwaan Sooran u sheeg Jiwaan isagaa shushubi yusufna shaacii ka qaad Abwaan shaacirkii dhakiyo ayaan cawlo iyo shub noqon weedhsame sharaxaadu daa shinkuna sidaa ogtiin rag buu u shakaalan yahay shantarad weeyaan gibladu ragga aad ku soo xustanay iyaguna ciyaartooda dhinacooda ka soo geli doonaan waxaan jeclayn inaan daawadayaasha ugu xin jirno maansa kale aad leedahay iyadoo la leedahay danka hadal maansada danka hadal waxay ka hadlaysaa qof kasta oo hawl loo diraa ama ha ballaarnaato ama ha yaraatee jiisun boqorsadaad jii loo diray maba qabto haa hadday dunyadu maansadu leedahay hadday dunyadu abaar ka soo doogtaan cirdiin miyay godol deexataa ninkii dadkan ceelka tegey haddaan dunyadiisu fulin cid kale miyuu joojiyaa duqay iyo odayadii duraati kugii waday anaantoodiiba dayn aniga taydaa dayacan
هوش اللي يسوي دريو دلال إيه إنه وحقبض هدان سكوت دي لها ظروف تيها شطيو تن تيها جعروس أنت اللي يقول دجان لها أنت دت كورن لها أنت يسمحوا قصدا أنت دت تريك فلي أنت وشام عاد كود درج أنت دقون اللي تو دت كي سبعة وحترين توني زي ماري لهيد هوش اللي يسوي دريو دلال إيه إنه وحقبض هدان سكوت دي لها ظروف تيها شطيو تن تيها جعروس وريكت الله دابا أو شحنا كنتو غير هاي ترين كي دان قبا تفرات كوي كدقي لفتو دي دوشيين سيدي قال دول ايو تركي عيل كي لطبي وذا ما هالو دردري وين كي لقي دردو دبقي عيسى ساران ايو وين ضرب ظن لستا وين بابور دكتا هاي لها قارن كدرو هاو شي اللي صو دريو دال ايو انو وحقبط هل دان سكو دي لها ظروف تي هاي ستيو دان تي تي ايقا عرص برشدي الى دودي ليت وحقبط ايقا دوني ليت تي في كو ديارة هو وريسي كادو بايو باهيو كدنين ايو وحا دوني ساقرو ايا دولا لقا هذا الان بين دارتانين كنت لك الدروسيين قد بدا لسو دبال لقا بس كحدا لقا دارية ديو با لقوشدا ها او عجو كل دودي الهيد با ديو با لقوشدا مركا وحوي مساسنا الكا ايا ايان كويك تهي ايضانا ما صدايا عديك سعاتي وحي لوغلا تشيدبا ان barnaamijku inta aad ku gudbi jirnay kulay dad waa daawada hel badan baa this way diinay ruwaad hume telo in taro dahagan in yar ma nooga soo qaadan kartaa ma jaajilaayo oo ka qayb qaadan jirtay saanu xasuusano een qaar badan baa wax ka soo qaadan kara een waxa jirtay barnaamij la hadlo akadeemiga oo ama garan sare sharci go laadkayo een waxa jirtay een yaani een hadii jaraa xagga heesaa iyo waxaan hadii waban isku daya si heesta ciyaaraha oo kale een hees jacayl hoola ilaahdo een lafta gogol raaxay dhal gobay ku noolow unaha abdul een indho abdul qadir indho uu qaado hees hees in axmed in kale ilaahdo maxay abdul een abdahani uu qaado hees daawada daawada ha een heesaas horta waxa weeye een waa kuwayaabahan isku day magaranaysha heesaa munaasabada iyo waxa kuma jirta een heestan li waxan ka soo galaa kulba halkii booski leeshay halkaas ku wanaagsan yahay ayaan mitir hadashay jireen xagga wanaagga يا هذه ترى المترا ما قرأت الكاس المترا أيوة الكا ما قرأناش أي المترا الكا يعني يو حوي وانا ضدك وحشاق مديش وقت هيدا وذي البرنامج كني قار كهات كل ساعتين شبكة ده شبكة ده عالم يجاهر وانا جنيوس يا أبو أنكي نو مرت ده عبد وضادير أي نتا كسوك كسوك جب جبين هنا برامج كواحد اللي سعدين سيانو قفر حمص إسماعيل لدين عكلا ياسين بالبلارشي يديتنك يا بنتي يا فرس مينك وقد أهم بشبكة عالمية هرونا جنوب سيدكو دافيس السدايو نبتقليو